wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in diyaarad sideey rakaab gaaraya 54 ruux oo ka soo kacday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ay ka baxday dhabaha diyaaradaha amarran weyga kadib markii ay ka degtay garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Saraakiisha iyo maamulka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay shilkaasi diyaaradeed oo ka dhacay degmada Ceelwaaq, isla markaana dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda laga soo badbaadiyey iyagoo bad qaban ay ka soo baxeen. Qaar ka mid ah rakaabkii diyaaradda saarnaa ayaa sheegay in wax dhibaato aysan ka dhalan diyaaradda in ay waddada ka baxdana uu sababay dhagxaantii leh garoonka uu diyaaradda ku dejiyey wadaha diyaaraddan. Waxaan ka mid ahaa rakaabkii saaka ka soo kacay Nairobi. Diyaaradda saaka waxay kala soo kacday 1:15 markay ahayd. Alxamdulilah, si fiican baan usoo soconay. Markaan Ceelwaaq soo gaarnay oo deegaanka aan diyaar u ahayn inaan degno, bailoodkii ma aqaan inuu maaragtay nin cusub yahay ama inuu si kale u jahwareeray garan maayo. Diyaaraddii waxay ka baxday leenkii Kenya, waxay soo gashay dhinacii Soomaaliya. Waa ku qaylino, waxaan idhi war magaalada xagga kaama xigto, xagga midiga u soconay bidix u soco, wuu soo socday magaalada Ceelwaaq Soomaaliya. Markuu yimid haddana suuqii magaalada ahaa, garoonkii hore oo magaalada suuq ahaa, wuu ku degi rabay. Waan ka celinay, hadda markii aan ka celinay intuu sii aadi lahaa dhinaca bidix ee garoonka cusbaayo Kenya ku yaalay, wuxuu soo aaday dhanka midigta, dabeedna wuxuu nagu soo dejiyey meesha aan garoonka Soomaaliya ku yaala. Annagoo lahayn war meeshaan Kenya ma aha, meeshaan Kenya. Wuxuu yidhi anig ciidan Kenya aan u jeedaa, meeshaan Kenya waay. Sidii buu ku soo degay diyaaraddii, markii aan dhulka kusoo degnay garoonka dhaxaan baa taallay diyaaradda. Lugta waxaa kaga dhacay dhagax, lugta bidige hore ayaa basti garaysay, way qaraxday lugtii. Markay qaraxday, diyaaraddii waddada ayay kala baxday. Dhinaca kale, maamulka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegay in si qalad ah ay diyaaradda ugu soo degtay garoonka, dadkii saarnaana intooda badan ay ahaayeen dad u socday tacsi, waxaana uu sheegay in wax dhibaato aysan ka dhalan. Waana soo hawaawday oo saaka garoonkii Kenya ay ku degi lahayd oo Ceelwaaq Soomaaliya Kenya ahaa bay ka soo hawaawday, waxay ku soo degtay garoonkanagi oo xirnaa si khalad ay ugu soo degtay hawaawa ahayd, maadaama ay aragtay ciidamadii ama soo meesha degan, waxay istiri garoonka la sheegaya meel Kenya. Marka ilaa hawaawa hadda iska leh, haddii khasaaro intaas ku ekaaday oo maanta aanan dadkaas intaas la eg meedkoodii aan la daldalaynin oo iyagoo bad qaba diyaaradda kasoo baxay, ilaa habaabma hadda iska leh dadkaas oo u badnaa dad tacsiib ku socday oo dhanka Kenya, oday ku dhintay oo waayeel ah, ilmihii uu dhalay iyo wixii ay sii dhaleen ay usii socdeen tacsiyadaas, dadka saarnaa diyaaradda dadkaas ay u badnaayeen, walow dad kaloo rakaab ay ku jireen, laakiin inta badan dad tacsiib usii socday ahayeen. Marka ilaahay mahadiisa, haddana waxaan ku tali jirnaa Cumar Guux, warbaahinta City.